muhiimad ayaan u soo jeedin lahaa naftayda iyo kuwa aniga ila midka ahba. Waan ogahay mararka qaar inaan iska dhigo mid awood leh anigoo weliba gudahaygu aad u daciif yahay, welibana iska dhigaa mid aad iyo aad u faraxsan anigoo uu gudahaygu ka shidan yahay dhaawac iyo dhamac kulul, lagana yaabo inaan aad u niyad jabsanahay. Waxaan iska dhigaa mid leh waxyaabo aanu lahayn. Waxaa laga yaabaa inaan sidaa u sameeyo si aan niyadda uga dilin dadkan anigu daneeyo, amase aanay dadku iigu tilmaamin mid daciifa. Laakiin dhammaanteen, ugu dambeyn, waxaan nahay bini'aadam, mana nihin dad ka samaysan bir ama dhagaxaan aan dareen lahayn. Bini'aadam ayaan u nahay waxyaabaha dhacaya si ay noo saameeyaan. Dhaawacyo ayayna soo gaadhaa, waynan murugoonaa, qalbi jabnuhu nuugdhaa. Waxaana laga yaabaa wax badan oon dhisaynaynin.